بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعليه وصحبه وسلم. وما سنت أخي أيان طبعا مركو روحة ونفسنا إلهي إلى برق لبضيو من دعالي ونبقى عليه ثلاث سنة وشيء وعائشة رضي الله عنها أي تويتري محاكو دعيستا هذين كلي القدر كما كتير ويري وحد بغيسان اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني إن عفو إلهي سبحانه وتعالى ويديستو محايا لهبين كاس وإلهي بركية كوجر تطبانك طبعا كان نبقى عليه ثلاث السلام و كنت وحري جري غيري جري عدك الصوم مسلم وهي نفتي الحقيقة الدار ما إلي أي لو يجب باران عبادة إلهي سبحانه وتعالى إلهي نوكا قبلا هذه آد محامركة garahan kamida sheekh oo qofku uu sameyn kara marka laga hadlo dhanka sadaqada habeenadan 10 ka maalmooda ee ibaad kasta oo la sameeyo sadaqada zakatul fitriga la bixiyo dadka masaakiinta laga farax geliya aqnuhu macna su'aalo uu nabiga kaleey salaatu salaam inay zakatul fitriga ummada bixiyaan ay istaakooleeyaan dadkaas oo masaakiinta ah oo duufada ayaa ilaahay ugu naxariisanaya ayna is caafiyaan oo maxay yelin ilaahay afiska duu diisanaya asayna dad aan caafinina waa mushkil marka ay inay saafiyaan ayan awan aksan marka si ilaahay subhanahu wa ta'ala dib dhaaf ay u helaan marka sadaqadan waa in la badiyo sadaqada fitriga gaar ahaan marka muslimiinta laga yimaado dadka Soomaalida muddo dheer waxaad moodaa qof kasto Soomaaliya in calooshiisa ay maaragtay uqdad ku jirto Soomaalidu inaysan isjecleyn dhibaato badan dhex taalo qof kasto Soomaaliyana waa tukanaya shanta salaadood maaragtay ilaahu baryaya in ilaahay dambigiisa caafiyo isagana ma rabo inuu dadka kale caafiyo marka gaar ahaan dadkeena maxaad fari lahayd in sanadkan gaar ahaan bishan barakeysan gaar ahaan 10 kan dambe Soomaalida ay ka bedelaan dabeecadii ay lahaan jireen waa muhiim akhi arintaas waa aad iyo aad muhiim weey aniga hadda ma kan joogna culimo badan ayaa joogto halka ayaa ducadan ku hayna Soomaalida waxyaabaha dhibaato badan ayaa fuud saartay oo kamid ilaahay subxaana taala igino baas u baabuhum ay dareemeen oo qabiil loo kala gooyay ama oo cadawgan ka faa'iideysanaya waxaan halkan ugu baaqayna Soomaalida gaar ahaan muslimiinta Soomaalida gaar ahaan waxaan leeyahay war ilaahay u dhawaada 10 kan dambe is caafiye marka hore ilaahay dirtiis ku caafiye hadaartaan wadankaas diinta aad ilaalisaan sidoo kale waxaa la marayaa marxalad doorashooyin ayaa la galayaa wadanka oo garanaysa doorashooyinkaas inay dadka ay taageerayaan oo danaha gaarna iska daayaan ay taageeray ilaahay ka baryaan ilaahay inuu nin wanaagsan ay u duucay ku dhana waxa laga yaabaa dad saalixiin aan ugu jiro Soomaali hadaan nahay marka ilaahay duceeyay inay bilaah Allahumma walli umurana khayarana wala tuwalli umurana shirarana waxa hubala 10 kan dambe hadii Soomaalidu ku duceystaan ay ilaahay ilaahay uu dadka talada nagu dhiibaysan wanaagsan uga dhig oo inay ilaahay uu duceeyay uu aqbalayo oo mid wanaagsan ay u keenay raakeen hadii ay taay ku sii jiraan waxa maleenaya qiyaamahan waa la isweydiin doonaa wadankaas dayacadiisi iyo diintaas dayacadeedii sheekh ugu dambeyn aqligeena Soomaali ahaan iyo garashadeena waan hoggaamin weysay mushkiladeena waa xalin weysay maxaad noogu duceyn lahayd ugu dambeyn adigoo ilaahay noo tala saaraya ilaahay waxaan ugu duceynayaa umad Soomaaliyeed allahumma alif bayna quluubihim ilaahay subxaana taala Soomaaliya qalbigeeda has jalisiyo allahumma aamina fi awtanina ilaahay wadankeena aamina noo dhigo allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana ilaahay wadanka wanaagsan wax noogu dhiib ilaahay wadanka xun wax noogu dhiib ilaahay quluubteena qilli iyo xasadka dhexdeena ilaahay dhigay maxaa yeelay ilaahay cadaabkiisa waxaa kamid ah inuu yudhiq shabaasukum bacda inuu dadka isdareensiyo soomaaliya waxaad moodaa ayaga keliya is eegta waxaan leeyahay ilaahay quluubteena xaqdii qalligii ka saar ilaahay nin wanaagsan xukumu nagu dhiib ilaahay wadankaas 100 sano intaas oo sano ayaa ilaahay lagu caabuday wixii gaal ah ama wixii muslim ah oo sharci u dano ilaahay waxaan leenahay sharti ilaahay ku celiyo allahumma man araada bina wa bi ahlina wa bi baladina ninka ilaahay gurigeena iyo anaga iyo wadankeena balaa ula doono allahumma ij'al kaydahu fi nahrihi asan ku cadaab wixii rabana ahaadaan waxaan ku rajo weynahay inaan sanadkan noqon doono sanad ilaahay subxaana wa tacaala soomaalida ay ku baraarto waa iyagana ay u dhawaadaan ilaahayna waxaanaga ilaahay cabsigiisa laa nagu biiro